Mas-uuliyiinta dalka oo dhan waan salaamaynaa, haddaanna gobolladii waa beri dhawaaqa iyagii shalay jawaab degdeg ah laga soo bixiyay. Ra'iisul wasaaraha ayaa ka soo bixiyey, waa un mahadcelina sida jawaabta ee degdega la soo bixiyey. Mahad weyn baa anagu filanay intaan u celinay, soo maa ra'iisul wasaaruhu waa mahadsan yahay, dowladdu waa mahadsan tahay. Laakiin wasiirku sida u hadlay fari kama qodno. Arrintii waa joojinay ilaa amar dambe. Amarka dambe la sugaya maxay tahay? Min la dagaalama mise lagu dagaalamaa? Amar waa amar, tiyaatarka ha laga baxo, ganacsatadu ha ka baxdo, ummadda Soomaaliya faraha ka qaado, ganacsatada Soomaaliya tiyaatarka faraha ka qaade. Haddii kale waxa kala dhici doona. Waxaan ku faraxsanahay horta inaan anigu labadaas qabiil ka soo jeedo. Haddii aan la kuroon yahay fariinteennii shalay iyo cabashadeennii si degdeg ah ayay u gaartay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Inuu wasiir la hadlo kuma uusan sibin, xataa toos uu noola soo hadlay, wuxuuna noo sheegay cabashada waa beri in wax laga qabanayo si degdeg ah, heshiiskaasna la kansalayo, ciddii gashana si degdeg ah ugu amray inay kansalaan heshiiskii ay galeen. Laakiin waraaqda ka soo baxday wasiirka war saxaafadeedka uu qoray amarkii ra'iisul wasaaraha anigoo fulinaya waa la hakiyey ayaa ku qoran ilaa amar dambe. Calaashan beri waa la fasaxi karaa. Waa midda kale dib howlgelintii maqaayadda uu leeyahay. Tiyaatarku maqaayad waa lahay haddii dib loo howlgelinayo. Laakiin hadda tiyaatarkii oo la kiriyey ahayd waxaan ka cabanayn. Maqaayad dib loo howlgeliha ma ahayn. Marka bal wasiirku warkiisa dib ha ugu laabtaan leeyahay, weli lugaa u laabane. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana waxaan leenahay halyeygii dadaalay ummaddiisa daryaalaa ducaa iyo ammaan muda. Aad ugu mahadsan yahay sida uu uga jawaabay oo degdega cabashadeenna waa uga mahadcelihaynaa. Bahda saxaafadda ee awoodda badanna waa u mahadcelihaynaa. Waa mahadsan tihiin ra'iisul wasaare Roble. Waxaan leenahay dulmi badan ayaa dalka ka jira muddadii aad timid ilaa haddana. Wax inaad kala furfurtood, wax kala maslaxeydo, haddii aan la kuroon wax isu soo jiidaad ku mashquulsanaed qaybihii, haddii aan la kuroon aad intaa ku dhibtootay aan ka mid noqonayo annaga laftirkeenna, dee waa nala soo galay. Marka allaha kula qaado, howl culusaa kuu taalle. Maareeya ku-xigeenka uu sheegay heshiiskan wuxuu dhacay ku-xigeenkii maareeyahan warka haynin oo maamulkii tiyaatarka ah. Marka waa la hakiyana kuma filla. Waxaan ka rabnaa wasiirka warfaafinta digreetada uu shala ku bixiyey digreeto jebinaysa oo ka soo horjeeda oo digreeta war saxaafadeed aanlaan ka rabin, waa la hakiya aanlaan ka rabin, digreetaa laga rabaa, heshiiskaas waa laga baxay lagu leeyahay. Sidaasaan ka rabnaa. Waa mahadsan tihiin ra'iisul wasaare Roble. Waa yahay salaamu calaykum. Ana dhashiikigay wajada dhashiikigay kan markuu kanaanka dagaalmeeanna salaamantiin dadkii fiirsada, dadkii araga, dadkii gorda, dadkii in gordan kulli iyo salaamayin salaanku bacda waa sheeko yarasin sheege sheeko sheeko maka dhon sheeko oo hadda ka hor buurakaba ka dhiideesin sheege lankurneel hay oo suubi may jaradhe mayna qabsaday meelogii dowladda meelogii kulli oo xafiisadii dowladda guryaagii dowladda yala qabsaday yala taabsaday maalin jamaacato usuun way rahiin masaajidoodu may ku tugda usuun masaajideed yaa taabsaday inna aawgay ma jarantaa ku tugdaan markaas waari may ku tugdaw iyadoo dad ku meelogii dowladda lahayeen oo dadweynaha ka dhahay oo ummato dhow lahaytii dadka goon ahaan intaabsadii qoysaskaas oo lahankubiina masaajidkunsileenhirinmasaajideedunsileenhirinaadeen markuna walbadanallah aragay waddanka way buuhaa dowliin baahanyin dalkeen iddan dadkeen diinteen furgaan duunyada nool hee dowliin baahanyin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وما يهوري شيء أجتهد حالة صنقة ما ليشنا واقوان قالوا ما يرى ما مريش سفعنا ودوانا والواك والواك عليها أنا وحان واقي وطلح حمات المبادية أنشي ويجري صدق بسم الله الرحمن الرحيم أنا أقوم بأهين وشعبك وسمى الدان يا خاني وحير وحيوين سخر كبير ولا يخانا ولا يخانا الحمد لله دكتنا وحنا له هورتي وحيتري هورتي وحيتري يا وحيتري هدي سنة كاغ ولا وجه هاي سكتشيغن حوشي عيا دبي اركدوجيلي سنتي اهو عبد كرينج ابوانكا وايشي كلا واختي طلع حمت البنبري مركي تدوبي كنت تدوبي لحدكي تدوبي لحدكي تلو حمد ثلما بديو مركي تياتك اللي فري احسن تياغ هادو بان كالا بحر ماهي ويني اسكو ميد باناي لباد بوهود اسكو باناي وركي مهيم كاوا وضياء شابا شاقي وا امهد عيلنينا رئيس الوزارة وا امهد عيلنينا رئيس الوزارة وا امهد عيلنينا سيدا وناكسن ونوغسو جوابا يسو كدام غانيا waxyaabaasi waa yaab la mid ah in kasto koob badan ay jiraan oo hada qarsoon tan makhayada makhayadu waa meel yar oo makhayada xagga hore tiyaatarka ay ku taala meesha laga hadlayna waa gadaal dambe waay wasiirka urfaafitaana waxaan ka rabnaa war cad baan ka rabnaa waa la hakinayaa iyo waa la yeelayaa iyo marabna waxaan rabnaa war cad baan rabnaa oo la wacloofayobaado weligeed lama arkin arintaas oo kale oo laga hadlayo weligeed lama arkin waa tii noogu horeysay oo noogu naxdin badneyd weey waa foolxumo weyn weey waxa iska leh tiyaatarka bahda fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan iyo bahda saxaafada magar iyo ummada Soomaaliyeed baa la halkii dhaqanka waay marka taas iyada anagoo waxba ku sii tiiganay waxa rabnaa war cad inuu wasiirku sheego assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatu dhamaan asxaabta meeshaan joogta ama ha ahaato hubaladii waa bari ama ha ahaato saxaafada noocyadeeda kala duwan war badan anigu galay ma horta kaale tiyaatarka la gataa la yiriyo ma idinka la idin gata haaidun wala marka meeshan dawladda la haday rabtana waa gada kartaa haday rabtana waa dhaafi kartaa waalidaan iska dhaafo dadka xukuma ahada waa waalantihiin uudu billahi minash waa leeyd ka joogala nala ka gata nala ka qaata nala yeelay idin kuna malihidin habartiina ma lahayn adoogiina kama soo gaarina meeshan hadii dad lahay waxaa le dad ka dhisay ee dhisay waaga ugu horeysay kuway dhaleen kuway sii dhaleen kuway sii dhaleen aan nahay xandood ka ognahay waryada tartiiba intaas waa kaftan aan markaan u soo dego tan arintan aadan uga xumaa horta shalay waa ka maqnaayo ma aan kama waramina dadki shalay boodboodayaan aad inaan kamid ahay u jeclaalahay ilaahay kama dhigin hadda la joogaa aad iyo aadan horta ugu mahad celinayaa raysal wasaare roob le go'aanka uu ka qaatay oo ah inaan la iibi karin lana gedi karin tiyaatarka laakiin ku meel gaar uu nooga dhiga waa uga mahad celinayaa horta xal xoogay waa hurudna ayaantaan dhigi karaa nagu wada dhaco waa hooyo weyne xal warkaas waa ku seexan marka uu yiri arintaas iyada lama yeeli karo lama gedi karo lamana kirey karo
waxa maasa ku sii lifaaqnaad waraaq kale ma aqaan madduba soo qoray wasiir dubbe ma ahay ma aqaan ilaa amar dambe oo yar amar ka dambe marka hadda aad gadi kartaana gad miya arroy taas suura galma haddaba hadii intan la qaboojin la kicin raba hadhow weena la rogi rabo kaartada aanu kaarta suucay sama tiyaatarkan waa abka soo gaar dadka hore laga soo gaaray kuwa dambe inay naga soo gaaraan rabna wixii hobaladi waa beriya laga tama rabno fanaaniinta qaranka wadalay waa beri kaligaad xataa male waxaan rabna dhaxal inay noo reebo dhaxal noo harto oo ahaado oo nalaga waa ka faa'iidna dadka horeen ka faa'iidnay kuwan dambanaha naga faa'iida iyakana ha laga sii faa'iideen ha noqdeen meel kaydaan rabnaa ma rabno in la yiraahdo dowladdi farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisi iyo wasiirkii warfaafinta mudane dubbe aa ku kala haaday in la yiraahdo lagu doqor doorto ma rabno war walaalayaalo maad ka timideen aad ka timideen taalle naga ahaada khayr allah idin siiya tiyaatarkaas ammaan noo siiya lafayna waa kaasoo horaad noo feenateen anigu markii ugu horeysay shaqo waxaan ka bilaabay askari waxaan rabaa inaan injir idiin sheego shaqo askariyaan ka bilaabay waxaan maqli jiray in la yidhaahdo amarkii hore waa la hakiyey ilaa amar dambe askartu saasay taqaanaa wasiirku wuxuu noo isticmaalay shaqadii askarta shaqadii askarta ma rabno ee wasiir waxaan aad hakinaysid ha hakinine war cad soo saar sidii warqadaadii hore warka cad ugu yiilay mid cad oo sidaasoo kale ah soo saar shaqadii askarta ha noo keena askartu amarkaasay ku kala socotaa iyo waa la hakiyey iyo ilaa amar dambe anigu taasaan shaqo ku soo qabtay hadda markii aan maqlay arkay qoraalkaagii waa la hakiyey ilaa amar dambe waxaan u qaatay biri maanaysaa dambe qoladan markii la qaboojiyo iska fanaaniino markii intaa loo sheego bas nabadooda iska gelayaani biri haddana in la yidhaahdo meesha ha laga sii wado war cad oo aan qaadan karno keen haddii kale hawshii aad hakisay annaguna tii aan wadnay waa hakinaye labada hakis baa hadhow isku soo dhici doona labada hakis keena jaraa'id waxa ugu weyn horta waa mahadcelin waxaan u mahadcelinaynaa ra'iisul wasaare roble wuxuu si degdeg ugu jawaabay cabashadeennii shalay waad ku mahadsan tahay ra'iisul wasaare milyan iyo milyan jeeraan kaaga mahadcelinaynaa awalba bahda saxaafadda iyo maxaan ku leedahay hobolada waa beriba saaxiib baad la ahayd waan isku wanaagsaneen wanaageenna inuu sidiisa u jiro waad noo muujisay waad ku mahadsan tahay waxaan rabaa marka wasiirkeenna shalna waa is aragnay war fiicanaan ku soo kala tagnay xali isaga laftiisa ma aamusina war wuxuu soo saaray maxaan ku dhahday warqad warqadda waa akhrinay waxay leedahay aniga oo tehraacaayo amarka ra'iisul wasaaraha waxaan joojiyey oo la hakiyey maqaayaddii tiyaatarka wasiir hakin waa nasasho xoogaha la nastale waa nasasho waa inaan isu soo nasanno ma rabna eh isu soo nashada nasashada naga daa oo sida warkaada hore u cadday kanna u cadday saxaafadeedkii labaad ahaa shalayna mid buu ahaa maantana waa mid laakiin way kala duwan yihiin war saxaafadeedkii shalay iyo kan maanta ah kan maanta waxaan ugu talagalnay inaan ugu mahad celinno ra'iisul wasaaraha mudane roble oo codsiga iyagii iyo cabashadayadii si wanaagsan oo degdega uga jawaabay inaan ugu mahad celinno welina aan sii sheegno in arrintii weli ay sii qabyo tahayna inaan sii sheegno aan sii ogeysiino inay bahashii weli qabri tahay sidaa daraaddeed mudane ra'iisul wasaare waad mahadsan tahay fanaaniinta cabashadoodii waad ka jawaabtay waxaan leenahay inta dhimanna inaad dhammaystirtid baan kaa sugaynaa kaa codsanaynaa.